waana wanaagsan idilaan timbada odayaal ku soo dhawaada warkii caalamkood ka daawanaysaan telefishinka SBC. Waxaan idin ka imanayaa xarunta magaalada Muqdisho. Magacaygu waa Nafisa Cabdillaahi Qorneyo. Qodobada ku daawan doontaan warka caalamkana waxaa ka mid ah: wasiir dowlihii cadaaladda maamulka Hirshabeelle oo magaalada Muqdisho ugu geeriyooday cudurka coronavirus; madaxweynaha Soomaaliya oo hambalyo u diray ciidanka xoogga dalka Soomaaliya; xisbiga Wadani oo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliland ku eedeeyay inuu baalmaray sharciga xakamaynta cudurka corona; wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ka warbixisay xaaladda dadka qaba cudurka coronavirus ee ku sugan magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo kuwa kale daawan doontaan intuu socdo warkeena caalamku, balse qadar xaysiisa waagaag daawadayaal isku soo noqod wanaagsan. Haatana warkii fidsan. Wasiir dowlihii cadaaladda maamulka Hirshabeelle ayaa magaalada Muqdisho ugu geeriyooday cudurka coronavirus, siduu warkaasi nagu faahfaahinayo wariyaheena Cabdullaahi Maxamed Daacad. Wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxay xaqiijisay geerida qofkii labaad uu geeriyooday cudurka coronavirus, kaas oo ku sugan gudaha dalka, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Qofka dhintay ayaa waxa uu ahaa wasiir dowlihii wasaaradda cadaaladda maamulka Hirshabeelle, sidoo kalena ahaa xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada ee maamulkaasi, Khaliif Muumin Tooxo, oo dhowaanahan lagula tacaalayay xaaladdiisa caafimaad magaalada Muqdisho. Tani markii uu ku dhacay cudurka coronavirus ayaa ugu dambeyn waxa uu maanta ugu geeriyooday magaalada Muqdisho, iyadoo ay ka dhigan tahay geeridiisa kiiskii labaad ee dhimasha oo uu qof ugu dhinto magaalada Muqdisho cudurka coronavirus. Wasaaradda caafimaadka dowladda Soomaaliya ayaa diiwaangelisay 22 ruux oo uu saameeyey cudurka coronavirus, iyadoo ay jiraan dad geeriyooday uu ka mid yahay wasiir dowlaha maanta geeriyooday iyo sidoo kale ruux kale oo isagu ka horreeyey, waxaana jira sidoo kale dad ka soo caafimaaday cudurkan. Cabdullaahi Maxamed Cumar Daacad, SBC, Muqdisho. Xuska maalinta ciidanka xoogga dalka oo aan la xusin, iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ciidanka xoogga dalka u diray hambalyo. Warkaasi waxay noo sii eegaya wariyaheena Said Cali Taatiko. Sanad walba 12 Abriil qaar ka mid ah magaalooyinka dalka waxaa lagu qaban jiray munaasabado loogu dabaaldegayo maalintii la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, balse sanadkan ma jirto munaasabadaasi sababo la xiriira in dunida uu ka dilaacay cudurka dilaaga ee coronavirus, iyadoona gudaha dalka laga helay kiisas kor u dhaafaya ilaa 20 kiis oo la xiriira cudurkaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa ciidanka xoogga dalka ugu hambalyeeyey maalinta la aasaasay 12 Abriil. In maanta oy bishu tahay 12 Abriil ahna sanad guuradii ka soo wareegtay maalintii la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, aan doonayo inaan halkan uga hambalyeeyo ugana bogaadiyo dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiisha, saraakiil xigeenada, alifleyda, dableyda, xaasaskooda iyo caruurtooda, iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee ciidanka qalabka sida. Sidaad la socotaan, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa astaan qaran oo aan marna loo qaybin karin qolo iyo qabiil. Waxayna u taagan yihiin oo loo tababaray difaaca iyo ilaalinta haybadda qaranka Soomaaliyeed. Mar walba waxay kaloo u taagan yihiin inay guulo la taaban karo ay ka gaaraan la dagaalanka nabadiidka, waxayna si buuxda ay nabadiidka ugala wareegeen degaano badan oo ay hore dadka Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed ay ugu dhibaateen jireen. Waxaan mar kale aan rabaa inaan u mahadceliyo Allihiina khalqay, marka labaadna ciidanka geesiyaasha ah ee u naf waayey ama u huray naftooda difaaca qaranka Soomaaliyeed. Waxaa kaloo xusid mudan inay guulahaasi ku yimaadeen dadaalo dheeraad ah oo ay dowladdu u gashay dib u dhiska iyo tayeynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhinac walba ah. Runtii weli ma joogno meeshii aan rabnay, laakiin waxaan idin xaqiijinaynaa in dowladdu ay dejisay qorshe rasmi ah oo ku aadan dib u dhiska ciidanka Soomaaliyeed oo tayo iyo tirabo leh, gudana kara waajibaadkiisa qarannimo.
سر معها كالنتي أي أيضا كحوج ذلك الصوماليات أي كل هايين حقيقتها هي إرالنتها قرن مذا الصوماليات وهي أرنتها سي كجارين جيدا دجنمو يجلس النمو لسلاق رأي مركل لجو حوجيو تروح يطيو وهي هنن كران نبت بوحده إني كوسو دبالان ذلكنا إن شاء الله وقتي أن فوجين صوماليا وهي دب مركلة ويا لندن تا إذا كفلاً هو بنتا هيكسيجا قرنيمو هيكسيجنا قرنيمو وحاكمدة إن له صوماليا ومدة صوماليا ونبضة حر نوع دنا هذا قرن سعادتكوا SBC مقدش gudi gala tagalanka cudurka covid-19 ee Soomaaliland ayaa xafiis cusub la wareegay sida warkaasi nagu sii faafaynayo wariyeena warsame la dheere barnaamijkan oo ahaa wacyigelin laga wacyigelinayo bulshada Soomaaliyeed dhibaatooyinka uu leeyahay xanuunka coronavirus iyo sida looga hortagi karo taasi oo ay ka wada qeeliyeen dunida oo dhan waxaana barnaamijkan soo qaban qaabiyay xafiiska ra'iisul wasaaraha dalka wasaaradda diinta iyo qafta maamulka gobolka Banaadir barnaamijkan ayaa socod doona muddo 3 maalin ah waxaana la diyaariyay gaadiidki wacyigelinta oo ay ku xiran yihiin mikrofono kuwaas oo 17 ka degmay Muqdisho tagi doono gudoomiye ku xigeenka dhanka arimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir Basma Aamir Shakeeti ayaa ka hadashay dhibaatooyinka uu leeyahay cudurka coronavirus iyo sidoo kale ujeedada barnaamijkan wacyigelinta sidaad arkeysaan maanta wacyigelin aad u baahad weyn oo iska kaashadeen wasaaradda diinta iyo qafta xafiiska leys wasaaraha iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa ka bilaabanayo 17 degmay gobolka Banaadir dhamaan caasimadda gobolka Banaadir sidaad ogtihiinba waxaa loo baahan yahay in laga wacyigeliyo bulsho weynta ku nool caasimadda gobolka Banaadir cudurka faafa ee corona sidii loo hortagi lahaa waxaan rabaa bulsho weynta ku nool caasimadda gobolka Banaadir inay bulshada oo dhan gaarto wacyigelintaas guri guri iyo qof qof ay u gaari doonto insha Allah waxaan rajaynaa bulshada ku nool caasimadda gobolka Banaadir inay taas ay u noqonayso tusaale ay ugu hortagi karaan cudurkaasi Allah naga haayo Allah subhanahu wa ta'ala ayaan u kaashanaynaa laakiin waxa loo baahan yahay taxadir qof kasta muwaadin Soomaaliyeed nafsadiisa waa inuu taxadir lahaadaa qof walba muwaadin Soomaaliyeed waa inuu wacyigelinta sida loo bixiyo u qaataa wacyigelinta iska kaashanayaan wasaaradda diinta iyo qafta maamulka gobolka Banaadir iyo xafiiska leys wasaaraha fariimaha caafimaad ay soo gudbiyeen dhaqaatiirta Soomaaliyeed iyo waxyaha caafimaadka ka wada shaqeeya in si sax loo qaato dhanka kale Sheekh Cabdi Qadir Sheekh Maxamed Soomo oo ka hadlay munaasabadda daafurka barnaamijkan ayaa waxa uu sheegay in xanuunkan uu dhibaato badan oo ku haya bulshada loona baahan yahay in laga hortago ilaa wuxuu leeyahay ayuha alladina aamanu dadka allaha rasuul rumeeyo wuxuu xidhakum doktoridiina qaata ilaa wuxuu leeyahay walaa tuquu baydiikum ila taluka war adinka eedidiina gacmihiina alaad ku ya ha iskugu ridina halaag naftiina ha ku god ha ku ridina saadaradeeda waxaan u baahanahay maadaama cudurkan uu yahay cudur caam ah arrimaha soo socdo horta marka ugu horeeyso cid kasta ee qanadan iyadu dareensan waxaa laga rabaa mas'uuliyad gaar ah waa in ay la xariirto baada caafimaadka waa inay gurigeeda joogto waa inay ku dadaasho inaysan qof kale ayna gaarsiin dadka kale oo caafimaadka qabana waxaa laga rabaa sida soo socoto in ayna naftooda tahluga gelino aysan qof jiran oo cudurkan lagu ogyahay aysan u tagin inay maartay iska ilaaliyaan ilaa cudurku waa cudur si dhaqsi ah ku gudbaayo oo naftooda ay xafidaan horta koo nafta in la xafido gabagabadii wasiir ku xigeenka wasaaradda diinta iyo qafta Cismaan Aadan Duubo ayaa bulshada Soomaaliyeed ka wacyigeliyay dhibaatooyinka uu leeyahay sidoo kalena ka hadlay barnaamijkan faa'iidada uu leeyahay in maanta hawshan isugu nimid gobolka Banaadir ee mas'uuliyiinta kale ee madaxa xafiiska wasaaraha intaba ay tahay aragtida arkaysan gawaarida gaadiidka ee diyaarka maxaa loogu talagalay dadka qaar telefoon haystaan xaafadaha qaar waxa laga yaabaa inay telefishinka wax ka daawadaan laakiin boqolkiiba in boqolkiiba toddobaad waxa la yiraahdaa dad barakacyaal in meel badan ku nool yihiin duruf badan ay ku nool yihiin inuu sa telefoon hayn oo halka arkaan wax laga aqris
إنه تلفزيون هيسنن إنه راديو هيسن أنت بقى ده كأس دلالك يا قبل كبنادر يدقمين كإسكارش كهذا تاجن لوقف هذه السنة وحيت هاي إن ملك استلجارسي عط بينتها والرسمي كا وحافظ كستأي مقشر لوا غيده هيد واليري إمارة ما يسن نقولن هوش هسنا كتوكل كهذا إلا سعد كهذا وزارديه يقول كبنادر مسؤولين تدل سعد دونا عبد الله محمد شيخضان أربعين تي إس بي سي مقدش xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa magaalada Muqdisho ka bilaabay wacyigelin la xiriirta cudurka coronavirus sidoo warkaasi nuugu eegayo wariyaha Cabdullaahi Sheekhdoon barnaamijkan oo ah wacyigelin laga wacyigelinayo bulshada Soomaaliyeed dhibaatooyinka uu leeyahay xanuunka coronavirus iyo sida looga hortagi karo taasi oo ay ka wada qeyliyeen dunida oo dhan waxaana barnaamijkan soo qaban qaabiyay xafiiska ra'iisul wasaaraha dalka wasaaradda diinta iyo qafta maamulka gobolka Banaadir barnaamijkan ayaa socod doona muddo 3 maalin ah waxaana la diyaariyay gaadiidki wacyigelinta oo ay ku xiran yihiin mikrofono kuwaas oo 17 ka degmay Muqdisho tagi doono gudoomiyaha ku xigeenka dhanka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir Basma Aamir Shakeeti ayaa ka hadashay dhibaatooyinka uu leeyahay cudurka coronavirus iyo sidoo kale ujeedada barnaamijkan wacyigelinta sidaad arkeysaan maanta wacyigelin aad u baahad weyn oo iska kaashadeen wasaaradda diinta iyo qafta xafiiska laysu wasaaraha iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa ka bilaabanayo 17 degmay gobolka Banaadir dhamaan caasimadda gobolka Banaadir sidaad ogtihiinba waxaa loo baahan yahay in laga wacyigeliyo bulshada inta ku nool caasimadda gobolka Banaadir cudurka faafa ee corona sidii looga hortagi lahaa waxaan rabaa bulshada inta ku nool caasimadda gobolka Banaadir inay bulshada oo dhan gaarto wacyigelintaas guri guri iyo qof qof ay u gaari doonto insha Allah waxaan rajaynaa bulshada ku nool caasimadda gobolka Banaadir inay taas ay u noqonayso tusaale ay ugu hortagi karaan cudurkaasi Allah naga haayo Allah subhanahu wa ta'ala ayaan u kaashaneena laakiin waxa loo baahan yahay taxadir qof kasto muwaadin Soomaaliyeed nafsadiisa waa inuu taxadir lahaadaa qof walba muwaadin Soomaaliyeed waa inuu wacyigelinta sida loo bixiyo uu qaataa wacyigelinta iska kaashanayaan wasaaradda diinta iyo qafta maamulka gobolka Banaadir iyo xafiiska laysu wasaaraha fariimaha caafimaad ay soo gudbiyeen dhaqaatiirta Soomaaliyeed iyo waxyaha caafimaadka ka wada shaqeeya in si sax loo qaato dhanka kale Sheikh Cabdul Qadir Sheikh Maxamed Soomo oo ka hadlay munaasabada daafurka barnaamijkan ayaa waxa uu sheegay in xanuunkan uu dhibaato badan oo ku haya bulshada loona baahan yahay in laga hortago ilaa wuxuu leeyahay ya ayuha alladina aamanu dadka allaha rasuul rumeyo xuduu xidrakum doktoridiina qaata ilaa wuxuu leeyahay walaa turquu biidikum ila taluka war adinka eedidiina gacmihiina la ku yahay iskugu ridina halaag naftiina ha ku ridina saadaraadeeda waxaan u baahanahay maadaama cudurkan uu yahay cudur caam ah arimaha soo socdo horta marka ugu horeeyso cid kasta ee qanadaan iyadu dareensan waxaa laga rabaa mas'uuliyad gaar ah waa in ay la xariirto baada caafimaadka waa inay gurigeeda joogto waa inay ku dadaasho inaysan qof kale ayna gaarsiin dadka kale oo caafimaadka qabana waxaa laga rabaa sida soo socoto in ay naftooda taaluga gelino aysan qof jiran oo cudurkan lagu ogyahay aysan u tagin inay maartay iska ilaaliyaan ilaa cudurku waa cudur si dhaqsi ah ku gudbaayo oo naftooda ay xafidaan horta koo nafta in la xafido gabagabadii wasiir ku xigeenka wasaaradda diinta iyo qafta Cismaan Aadan Duubo ayaa bulshada Soomaaliyeed ka wacyigeliyay dhibaatooyinka uu leeyahay sidoo kalena ka hadlay barnaamijkan faa'iidada uu leeyahay in maanta hawshan isugu nimid gobolka Banaadir ee mas'uuliyiinta kale ee madaxweyne xafiiska wasaaraha intaba ay tahay aragtida arkaysan gawaarida gaadiidka ee diyaarka maxaa loogu talagalay dadka qaar telefoon haystaan xaafadaha qaar waxa laga yaabaa inay telefishin wax ka daawadaan laakiin boqolkiiba 70 waxa la leeyahay dad barakacyaal ee meel badan ku nool yihiin durufo badan ay ku nool yihiin inuu sa telefoon hayn oo halaga arkaa wax laga aqristo inuu telefishin haysanin inuu raadiyo haysan intaba dadkaas dadaalka gobolka Banaadir ee degmooyinka iskaashiga hadda taagan looga faa'iideysanayo waxay tahay in meel kasta la gaarsiiyo cod baynta oo rasmiga oo xaafad kasta ay maqasho dhawaaqayadahayd waa la yiri imaara ma aysan noqonin oo hawshaasina ku dogalkeeda ee la socodkeeda wasaaradihi iyo gobolka Banaadir mas'uuliyiintooda la socon doona Cabdullaahi Maxamed Sheekhdan warbaahinta SBC Muqdisho
قوسك بركة عياشة دقمة عبد وق يا كعبنا يا حالة بين آذن مه وسوى شهدي وركاسي وحنوفا فاهنا يوريه إن عبد الرزاق علي دلة قوسك أنا وكنا الأفري طبعا كام وقيا لما قال ذا عبد وق يا كعبنا يا حالة بين آذن مه وستو وحنا كم تهاي عبد وق مقالين كي مرتجي لي قوسك كل حول وعي أبارتي السماء ذلك كذا عدي ودمان تود كعبنا يا حالة بين آذن مه وكوسو وجهدي taaso oo sheegay in kaararka ay qaadan jireen muddo bilaa ah oo istaagay taasna u dheertahay in shaqeynta dadkani bishii Ramadaan nafooda ku soo hayso waa kuwaan qaar ka mid ah horjoogayaasha iyo qoysaskii kaamamka oo sheegayo in dawladda Soomaaliya iyo maamulka galmudug iyo hay'adaha samafalka ka codsanay in gargaar degdeg ah soo gaarsiyo maadaama fooda nagu seeso bishii barakeysneed ee Ramadaan aniga magacaygu waa Cabdikaafi Aadan Faarax waxaan ahay gudoomiyaha kooxeyntii kaamka dayaan waxaan ka hadlayaa baahida taal ee caawiga qashan kaarar baa la qaadan jiray WSB baa bixin jiray ilaahay ma baa ka gaar rabay baa loo keenay intii 4 bilood oo laga helin dadkan ay qaadan jiray kaararkan ma lahayn dad xoolo lama lahayn oo iska dambari kara soon baa ku soo fuulada ku soo haya waxaan idin sheegayaa oo aan codsanaynaa aan ku celcelinaynaa daalayno in dawladda federaalka uu ka qayb qaadato hawshaas waxa hareeraha caabudwaaq degmada caabudwaaq joogta ugu yaraan ilaa 13 IDP waxaana ku xusanahay wasaaradda dibadda iyo maaraynta qaxootiyalka taa waxaan isleenahay dawladda federaalku waa ilowdo maba dhisin because haday dhistay waa noo iman lahayd waxay nala wadaagi lahayd baahida jirta waxay nala wadaagi lahayd aragtida jirta wasiirka haddii la dhisay waxaan ku suganahay kaamka la aamin degmada caabudwaaq waxaa halkan maanta isku keenay anagu og inuu jiro xanuun qatar ah oo coronavirus liyaado la yiri bulshada yaa la isu keenin ma aanan garan waayin codsi ka soo baxay beesha caalamka iyo dowladda soomaaliya iyo dowlad goboleedyada oo la yiri bulshada yaa meel isu keenin ma aanan garan waayin saas awgeed inaga saa og ana maanta halkaan isku nimaano waxaan isku ka keenay waxa weeye dan kale oo jirta duruf kale oo jirta awgeed waxaan codsanaynaa annagoo ah barakacayaasha degmada caabudwaaq kuna meel kaamka laandheer aan ahayna horjoogihii kaamka laandheer waxaan codsanaynaa maamulka galmudug dowladda dhexe federaalka hay-adaha caalamka waxaan ka codsanaynaa magacaygu waa Saxiib Ibraahim Warsame waxaan ahay horjoogaha xerada Albarako oo wada jir waxaan nahay xeryo badan oo ku midoobay magac dalad ah oo liiraado wada jir xeryahaas guud ahaan waxay ka kooban yihiin 5 xero bay ka kooban yihiin 5taas xero oo ku haayeen ay ku ka kooban yihiin wada jir waxaan nahay dad barkacayaal ah oo soo degay 17kii magacaygu waa Canab Cabdi Cali waxaan ahaa gudoomiyaha kaamka mahadalla waxaan ka codsanaynaa dawladda federaalka midda galmudug maamulka degmada caabudaaq hay'adaha samafalka ee deeq bixiyasha ah inay dadkaas la soo gaaraan gurmad degdeg ah Cabdi Dhagaade gudoomiyaha kaamka Jaqafwaabir weeye waxaan ku hadlaynaa cabasho jidda cabashadaas oo ah waxaan codsanayaa oo caalamka ka codsanayaa iyo hay'adda waxaan ku codsanaynaa kaararkii magacaygu waa Cabdi Shaxbulo dadku kaarma qaadan waxaan aan celinayaa WFP oo dadkan ilaa xilliga abaaruhu dhaceen hoosay oo kaarar sii jiray magacaygu waa Aadan Axmed meeshaan waxaan ahay gudoomiyaha kaamka xurfada IDP kaamka xurfada meeshaan waxa weeye IDP ka tirsan degmada caabudwaaq IDP-da caabudwaaq IDP kamid ayaa xurfada la yiraahdo waxa degan qoysas tiradoodu dhan tahay ilaa 1004 qoys Cabdirsaad Deele Warbaahinta SBC magaalada caabudwaaq Hay'adda Haro ayaa magaalada Boosaaso ku qabatay kulan wacyigelin ah oo lagaga hadlayo caabuqa coronavirus sidoo warkaasi uu weeyo wariyaheena Xasan Haykal kulankan wacyigelinta cudurka coronavirus ayaa waxaa soo qaban qaabisay hay'adda Haro waxaana loo qabtay culimada diinka si ay bulshada uga wacyigeliyaan faafida cudurkan waxaana lagu qabtay magaalada Boosaaso inta kulanka uu socday dhaqaatiirta ayaa sharaxaad waxay ka bixiyeen sida uu u faafi karo cudurkan qaabka looga hortagi karo iyo waliba talooyin caafimaad
ياسين عبد الله علي أو أه قدوميها هيدا هارو أي بنتلان أي أغهرين تفافهين كبحية مهمة دا كولان كان وعي قلين تكرونا وعي لقاتين علماء الدينك سيدا درتين ما داما هيدا هارو أكرمي تهي هيدا ها أتاقن وحكا قابتك وحيالها دعاه يدو لكا شنيسا دادك الصوماليين أو غارهان أبدان مريكنكا oo salaageedu yahay halkaas maray oo salaageedu yahay hay'adda haro een ayay waxay u istaagtay inay bal hawsha wax ka qaban karto ay ka qabato waxaanu soo maray haddii ila gaalkacayo buurtinle garowe qardho iyo boosaaso aan joogno muhiimadda hadda hay'adda si gaar ah ay u waday iyadoo hay'addu ka shaqeyso gargaarka degdeg ah guud ahaantiis caafimaad ka shaqeyso een waxyaalaha masiibooyinka dhaca wax ka qabato intii ilaahay u qadaro iyo inta awoodeeda ah een ay ka shaqeyso ramadaaniyadka wadaaxida ay ka shaqeyso maxaan ku dhahaa waxyaalaha noocaas oo dhan haddana tan waxay ahayd maadaama mushkilad taagneyd ay ahayd bal inay isku daydo wixii ka hortag ay ka qaban karto meelaha aan tagnay waxaan geynay jeelasha ayaan awoodda saaray isudwaa wasaaradda caafimaadka ee gobolka ba ayaa sheegay in loo baahan yahay sidii laysaga kaasho lahaa ka hortaga cudurkan sii faafaya ee cudurkan waa inaan isla qaadanaa inuu yahay aafo haduu ku soo korodhay cudurka iyo caafimaadka labadaba ilaahay baa keena ee dhibaatadiisa hadda adduunka taala ama ha noqdo mid si u kas ah adduunka loogu faafiyay oo biological ahaan loo isticmaalay ama ha ahaado mid meel lab ka fakaday ama ha ahaado mid maaragtay xayawaanka intuu ka soo gudbo bini-aadamku soo gudbo whatsoever si uu doono ha u gudbo xanuunkii maanta adduunku yaalaa dhibaato fara badan oo deena wuu geystay waana cudur ay faafidiisu ka dhaqso badan tahay cudurradii lasoo arkay oo dhan waxaa laga yaabaa xagga dhimashada marka la eego inuu aada uga yar yahay cudurradii hore adduunka usoo baabi'iyey laakiin wuxuu khatar ku yahay faafidiisu waxay ka khatar badan tahay way ka dhaqso badan tahay cudurradii la soo arki jiray dhankiisa agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda ee Puntland Ismaaciil Xaaji Cabdi ayaa waxa uu sheegay in kulamo wacyigelin ah ay ka wadeen muddooyinkii u dambeeyay magaalooyinka waaweyn ee Puntland iyagoo kaashanaya hay'adda haaro waxa kale arintaas lagu heliyo haaro oo laftigoodu jamciyad khayri ah markay noo yimaadaan kula talinay maxaabiist inay mudanta siiyaan qalabna u gadeen daawayn u keeneen marka aad bay ayagana ugu mahadsan yihiin een haaro oo qolam xuseenina mareenka joogtay wax ka soo ururiyaan taana ku maasiin habsiga gaalkacayna waan geynay kiboosana waan geynay gobolada kan insha Allah waan mari doonaa inaas aan soconay marka dowrka aad ku leedahay culimada maanta waxay tahay inaad hadaama culimada gobolka bari ragii ugu weynaatiin inaad shirkiina imaanta ka soo baxdo sidii looga hortagi lahaa Dr. Cali Maxamed Sheikh Ismaan oo ka mid ah culimada diinka ka qayb galay kulanka wacyigelinta cudurka corona oo ay soo qaban qaabisay hay'adda haaro ayaa ka hadlay waan maqlaynay jaynaha ninka madaxweynaha waa wuxuu yiri awood maanta koomka la hor istaagi karta ma jirto ciidanka ayaga iska caabin kartay ilaahay wuxuu tusay xayawaanka ilaa maqabatayga waliba la leeyahay maba noola oo xataa uu dhinsan yahay waxa weeye fayraska qaar nool baa jira isagumaba noolaba yidhaahdeen culimada qaarkeed markaan eegna kaati maraykana buugga uu qoray 2003 oo uu leeyahay 2020 iyo 2019 waxaa si camdiya loo dili doonaa dadka oo aada u batay in ka badan 200 million oo basiidada dusheeda saaran ficilu faacil inuu waxaan yahay way u ekaanaysaa hadalkaasina faraaq wax la iska qoray meehe wax cid xog haysa ay qortay ma ahayd xasan jeelan cali xasan haykal SBC boosaaso wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka soomaaliya ayaa ka warbixisay dadka qaba cudurka coronavirus ee ku sugan magaalada muqdisho sidoo warkaasi nagu eegayo wariyaheena abdullahi maxamed daad wasiirka wasaaradda caafimaadka soomaaliya fawsiya abikar nuur ayaa ka warbixisay xaaladda bukaanadii oo horay u soo ritay cudurka coronavirus kuwaas oo ay qaarkood xaaladoodu wanaagsan tahay halka kuwa kalena xilligan ay ka sii darayso xaaladooda wasiir fawziya ayaana waxa ay sheegtay in laba ka mid a bukaanada uu cudurka coronavirus ku dhacay ay xaaladoodu tahay mid aada u liidato sidoo kalena ay u baahan yihiin baxnaano iyo daryeel caafimaad oo dheeraad ah waxaan rabaa caawina idinla wadaago xaaladda coronaviruska xaaladda
كجرت وطن كترى هذا الهاي وش ترى الجود إلا هذا الهاي وكو إلى بعضن قف هل قف وحي كجرا حالنا شم قف وحي كجرت أسبتال كمرتين لا بقف أيا وحي أصيب بهن تحنانا أبوكارة لا بقي طبعن قف وحي كرنتيل كويهين قول قوده اللبا ويخيصتي وإلهي وابكسي الحمد لله هل قفنا واد انت إلهي هاو محرس تجنده كورابي انتي وكبحي أسري انتي قيريو طيب الله محرس صبرنا الله كسي وحامو قطة إن حنونك وسي آير وسي فداير برشد الإحديدة ما دام عذرك هاتا مليهلي داد يدا أهنا دوانا هن قريب وحصفاء أما أنا الحريف لصميلين قال كمد أهد دادك اللي حتوجي إن عذرك مليهلي waxaa hadaba muhiim ah in la wada raaco fariimaha iyo talooyinka caafimaad ay ka mid yihiin sida soo socda in dadka guriyahooda joogan hadii ay san jirin wax ka dhifaaya inay bannaanka u soo baxaan illa kala fogaado oo dadka ilaa 2 mitir ay isku jiraan hadii ay bannaanka joogan u soo baxaan inay soo baxaan illa laasimo farad qashada saxda ah ayadoo la isticmaalayo biyo soconaya iyo saabuun ugu yaraan ilaa 20 ilbiriqsi salaanta gacan qaadida in la joojiyo iyo in qofka loo haanyoodo oo laabta la geliyo marka la is salaamayo waa in la joojiyo taas in qofku ku qufaco ama ku hindhiso xusulka isaga oo laabaya cududa ama isticmaalo tiish inaanan marnaba ku taabanin gacmaha afkaaga sankaaga iyo indhahaaga hadalka wasiirka caafimaadka Soomaaliya Fawzi Abikar Nuur ayaa ku soo aaday xilli wasiir dowlihi cadaalada maamul goboleedka Hirshabeelle xilban Khaliif Muumin oo maanta magaalada Muqdisho ugu geeriyooday cudurka coronavirus oo dhawaan ku dhacay Cabdullaahi Maxamed Umar Daacad SBC Muqdisho Masuuliyiinta xarunta Al-Hikma ee degmada Burtiin leh ayaa shaaciyay in dhawaan dhaqtar uu ka shaqo bilaabi doono xaruntaasi sidoo warkaasi marka la inuu eegayo wariyeena Mowlid Kushin xaruntaana caafimaad ee Al-Hikma oo ku taala degmada Burtiin ayaa waxa ka shaqo bilaabay dhaqtar ku taawsay xanuunkan irfaha xaruntaana caafimaad maran booqanay ayaa waxa noogu warbixiyay xilligii la aasaasay xaruntaan iyo marxaladii ay soo martay iyo adeegyada bixisay iyo waxyaabaha ay soo siyaadisay maamulaha xarunta caafimaadka Al-Hikma Dr. Cabdullaahi Maxamuud Cali Dr. Suugo sidoo kale Dr. Fanaax ayaa bulshada ku dhaqan degmada Buurtina iyo deegaanada hoos yimaado ugu baaqay inay yimaadaan xarunta Al-Hikma si caafimaadkooda loola tacaalo ayna gacmo furan ku soo dhaweynayaan dadka soo xarunta caafimaad soo booqato ugu dambeyntii Dr. Cabdullaahi Maxamuud Cali Suugo ayaa ka hadlay khatarta cudurkan dunida kala xiray ee coronavirus Al-Hikma Health Clinic waa xarun xarumaha caafimaadka ee ka shaqeeya degmada Burtiin weeyaan ee alxamdulillaah rabbil caalamiin ee anigoo ah Dr. Cabdullaahi Maxamuud Cali Suugo oo ku magac dheer Dr. Fanaax in badan ka howlgalay deegaanada Puntland haatan alxamdulillaah rabbil caalamiin ee in badan degmada Burtiin ka shaqeeyay alxamdulillaah Ilaahay subxaanahu wa ta'aala wuxuu ino hirgeliyay inaan xarunta Al-Hikma Health Clinic Center aan degmada ka hirgelinay alxamdulillaah xaruntii bulshada in badan baahiya ay qabeen bay ka qabtirtay safarada dheer oo caalimo caafimaad loo aadi jiray deegaanka Kalkacyo iyo gobolada Mudug Kalkacyo Garoobe Boosaaso arrimaha caafimaad loo aadi jiray ayay Ilaahay subxaanahu wa ta'ala wuxuu sahlay in Al-Hikma laga helo baahiyahaas sida sheebaartaysan alxamdulillaah arbaan dhaqaatiir joogto ah sida dhaqaatiirta isbitaalka oo dhaqaatiirta neerbaha kale oo loo aadi jiray hadda alxamdulillaah si toos ah u howlgalayo degmada sidaad arkaysaan dad badan oo bukaana ah oo qaar dhimirka la yihiin qaarkoodna yacni maaratay neerba la irdan yihiin ay yimaadeen alxamdulillaah shaqadana si fiican hufnaan ay u socoto idaa kadib alxamdulillaah haddana higsigeen wuxuu yahay inaan yacni dhaqaatiirta isbitaalka kuwa Soomaali ah oo waxa uu maaratay dalka iyo dadka wax u soo bartay oo isbitaal ah inaan keenno iyo kuwa ajaanib ahba insha Allah udii wax yani dalka iyo dadku wax u soo baratay aqoon leh oo waxa weey arrimaha caafimaad sida neerbaha kale to sida ay wadna xanuunka oo kale to qaliimada burooyinka iyo waxyaabaha salaamid oo kale to arrimaha sadan haatan insha Allah si toos ah waxaan jecelnahay inaan dhaqtarka dhaqtarada yani inaan keenno insha Allah oo idana ku takhasustay arrimaha haweenka alxamdulillaah xarunta ma sha Allah
muddo badan bay furan tahay waxa ay xarunta la hirgeliyay 2018kii horantedii haato 2020kii bisha afraad lamar alxamdulillah inta way shaqeynaysay arrimo badan oo arrimo caafimaad ah bay dadka deegaanka bulshada bay ka qabtirtay sida dawo taya leh oo meelo fog aan ugu keenay oo dawooyin Yurub ah oo quality leh oo heerkulka yani aan ku ilaalin heerkul yani heerkul qabow oo yani maartay degreegeeda aad u fiican yahay masha Allah waxa kale meesha si toos ah ugu halgala Dr. Maxamed Aadan Guhaad oo asagana arrimo badan bulshada u qabtay sida gudniinka oo kale to jabniinka oo kale to asagoo kabayo yani dadkii jabniinka kale to oo loo aadi jiray carmi meelahaas hadda alxamdulillah xarunta dhaxdeeda lagu kabaya masha Allah gudniinada raaduma yani maartay wiilasha yar yar oo kale to oo iyadan in badan deegaanka lagu qabay yani baahi wa masha Allah arintaasna waa laga hirgeliyay masha Allah Ilaahay subhanahu wa ta'ala ma hadis kale okay inta kadib insha Allah waxaan rabaa inaan fariin halkaan ugu diro umada Soomaaliyeed oo dhan sida ognahay alxamdulillah arbaanta islaam baan nahay wadanka maanta masiibooyin tiro badan ba ka dhacayo waana fitan sida Ilaahay subhanahu wa ta'ala rasuulkiisa horeba noo sheegay fitan ka dhacayo sida kamajatil bahr sida hirarka yani badda isku daba joogan bay masiibada iyo fitanka isku daba joogan waxa soo dhan waxa looga badbaadayo waa diin wa alla ka cabsi ilaahay subhanahu wa ta'ala markan isku xirno ilaahay subhanahu wa ta'ala ka baqno oo aradiisi aan kana yani maarata ka magan galno in badan masiibada dhacayso ilaahay subhanahu wa ta'ala dhinac wanaaga marinaya inaa kale qaar kamid ah bukaanadii ka faa'iideystay xaruntaan caafimaad ayaa soo dhaweeyay sidoo kale na sheegay inay awl safar dheer ay u aadi jireen dhaqtarka neerfaha magaalooyin ay ka mid tahay boosaaso iyo galkaayo bismillaah waxaan soo dhaweynayaa in dhaqtarka neerfaha oo loo aadi jiray meel ina ka fog marka maadaama uu hadda inuu ku yimid magaaladeenii alxamdulillaah aad baan u soo dhaweynayaa waxaan u yimid ana waxaa u aadan cabda dhaqtar neerfe waan soo dhaweynaynaa meel dheer loo aadi jiray Mawlid Maxamed Kooshin warbaahinta SBC degmada xisbiga wadani ayaa wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliland ku eedeeyay inuu baal maray sharciga xakamaynta cudurka coronavirus sidoo warkaasi nuuga soo diray magaalada Hargeysa wariyaheena Maxamed Faarax Oomaade Afayeeka xisbiga mucaaridka ah ee wadaniga Soomaaliland Barkad Jaamac Batoon ayaa xukuumadda waxa uu ku eedeeyay in muwaadiniinta iyo masuuliyiintu aanay u sinayn sharciga waxaana uu sheegay in masuuliyiintu aanay iskarantiimayn halka looga baahnaa in iyagu ay ugu horeeyaan Barkad Jaamac Batoon ayaa si cad waxa uu sheegay in wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliland Yasiin Haaji Maxamuud Xiir Faratoon oo ka soo noqday dalka Ingiriisku u gurigiisa toos u tagay sida uu hadalka u dhigay xisbi ahaan siyaasadda xisbigu waxay tahay bulshadaanu codka ka doorino badbaadadeeda mudnaanta annaga noolay caafimaadkeedaanu codkeeda ka jecelna waxaan isu karantiimaynay cidii madaxa xabad nagama ahayn laakiin waa miisaanka iyo mudnaanta mujtamaca Soomaaliland uu leeyahay intaanu barta ku jirnay 14 cishe ahayd dhiiga dibala naga qaaday anduuf bala naga qaaday dheecaama la qaaday anagu caafimaad qabnaan alxamdulillaah soo bax waxyaabaha murugada iyo murudilla calaha intii madasha aanu joognay waxa kamid ah muwaadin anaga naga mid ah hore Soomaaliland oo hooyadii dhibatay oo geeridii loo sheegay ayaa bixi kari waayay inuu isagu baxo yeenay bulshadu badbaado weydo badbaadada bulshadaanu ognu wani joojin waxaan ugu jiray muwaadin kale oo gabadhiisi foolatay oo qalliin u baahatay inuu isagu baxo yeenay bulshadu badbaado inay bulshadu badbaado la qaato waa akhafa dararay waa qaacida sharciya waxaan gamid ahaa nin xamaala oo muwaadin ahaa oo awlaadiisa soo shaqo tagay oo gabadh rakaabkii duurada aanu saarnayn kamid ahayd madaamad ciyaalkeeda uu wadeyntu sare u qaaday leeyri raac farxalo kaliya taa ku filnay 14 cishe bartaan ugu la jirtay oo masarif laan yimruga ay u ahayd qoyskiisa waxa saa loo sameeyayna badbaadada mujtamaca ah arrimaha noocaas ah waxaan idinku wadaagaynaa waxa weeyaan inaanu idin dareensiino mudnaanta caafimaadkeenu leeyahay arsaaqda ilaahay bixiyana waxa ugu mudan caafimaadka laba arrimood baana lagu ilaaliyaayo mahadnaqa ilaahay iyo feejignaan saa'ida ilaahayna wuxuu ka baryaynaa dalka iyo dadkaba
inuu noo badbaadiyo cudurka iyo caydha iyo ceebtana alla inaga hayo. Waxaan jeclahay muwaadiniinta inay sharciga u hoggaansamaan, in rule of law gu shaqeeyo, in kala dambeynta la ilaaliyo. Wuxuu qarankeennu qaran ku yahay. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dhowr cisho ka hor ayuu magaalada yimid, madaarku ka soo degay, gurigiisii buu tagay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana. Nebi maxamed maadaama hogaamiyaha calayhi salaatu wasalaam islaamka iyo muslimiinta uu yahay tusaale idinku filan, madaxdu waa inay tusaale hogaamineed muwaadiniintooda u noqotaa. Annaasu calaa diini muluuki, muwaadiniintu waa dhaqanka madaxdooda. Waxay ummaddu isweydiinaysaa sharciga xubin xukuumadda xilka haysana u saamaxaya inuu xafiiskiisa iyo xaafadiisa tago, muwaadinku cashuurtiisa qaatana maxbuus laga dhigo. Afayeenka xisbiga Barkhad Jaamac Batuun waxa uu sidoo kale bulshada Soomaaliland ugu baaqay inay gacmaha isu qabsadaan si wadajirana ay uga shaqeeyaan sidii looga hortagi lahaa cudurka COVID-19 ee faraha badan ku haya adduunka. Waxaan doonayaa inaan ummadda Soomaaliland si guud ugu baaqo inay heegan buuxdo wadagalaan, iyagoo mid ah, iyagoo wadajira. Waxa dunidii ay la dawaqsan tahay xanuunkan lagu magacaabo COVID-19. Maxamed Faarax Oomaad, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa. Waalaag Dawud Yaalinta waxaa ku eeg warkii caalamka ka daawanaysaan telefishinka SBC. Waxaan la socodsiinaysaa anigoo Nafsi Cabdilaahi Qorno, warku idinka imanayay xarunta magaalada Muqdisho. Inta ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaan siga tagaynaa sidaas iyo aman Allah.